dariiq kale oo lagu gaari karaya aqalka madaxweynuhu maanta joogana oo aan ahayn food iyo cod iyo nabadgelyo iyo wanaag waxaan ahayn oo lagu gaari karaa ma jiro madashan aniga waxay xasuusay madal anaga iyo Faysal aanu ku kaftanay doorashadii madaxweynaha ka hor tibay xasuusay oo xasuustaa gudoomiyuu oo hadallaygu tuuro kaftan badani ka dhacay waqtiga doorashada waxaynu galaa waxoogaa hadalla taagtaagana laakiin turaalaha iyo qarandhowrka iyo nabadgelyadu midna waa mataabtaan nolosheenna ku dhisan qarankan aanaynan geyn halkii aynu la doonaynay oo ah in la aqoonsadaynu adduunyada mid ka noqono innagoo dalcad ka baxayna haddaynu dalcaddii ku muranno oo isla siibanno maxay taraysaa halkaynu shalay ka nibi ku noqono waxa la waxay tarayso male intaasoo jiil maanta waxaynu hor fadhiyaa waa dhalinyaro badan iyagaa dalkii u soo barbaaray siyaasaddii iyagaa maanta gacanta ku haya mimbarka iyo fagaaraha intaba in lagu ilaaliyaa bay mudan yihiin waa yeelkuna talo wuxuu iyo toosin wuxuu ku taraayo inuu ku taraabaa wanaagsan dhawaaqa ninka weyn ee sida dhiilada la soo baxaya inaan fici maayo dariiq kale oo lagu gaari karaya aqalka madaxweynuhu maanta joogana oo aan ahayn food iyo cod iyo nabadgelyo iyo wanaag waxaan ahayn oo lagu gaari karaa ma jiro bini'aadankana waxba ka khaldama madaxweynaha waxba ka khaldami karaa mucaaradka waxba ka khaldami karaa laakiin labaduba dhawaaqyo kulul iyo hawada isu marine hadda shacabkuna waa dhageysanaya iyagoo kaliya wada hadli maayaan waxa kale oo dhageysanaya anna waa ku maqlayaa buu yidhi inankii yaraa islaamba odaygeedii hadal tiro haddaana waan idin maqlayaa buu yidhi waxaynu leenahay siyaasiyiinay aynu hawada isu marinayno shacabkuna wuu maqlayaa muxuu shacabku ugu necab yahay hadal dhiila leh hadal dhawaaq kulul mid taabanaya nabadgelyada mid noloshooda kicinaya inteena meesha soo martay iyo inta muuqataana nabadgelyada wax ka weyn oo Soomaaliland yaala ma jiraan inta qoladeeda ka soo yaadha shalan meel fagaara ka imiye waa laba mas'alo wax kala oo qaadanay Soomaaliland kalkoon ugu yara dheeraaday iyo dhawaaqa kulul oo nu dhalanay weey waa labadaasu wax weyn ma si qabow baana noo oran karayn nin baa iga sheekeeyay cawke wariyihii weyna aabihi ayaa reer wajaalo ahaa xasan cawke dabadeedna wuxuu yidhi nin adhilayaashii hore iga sheegay wuxuu halkaas xoolaha nooga iibin jiro oday buu noo ah wuxuu mid dawarsanaya soo galay markaasuu si kulul arday noo dhiiba si walaalkay kale qarafaysan garan maayo si qabow buu oran lahaa kani way xaqiinu ka yimi buu yidhi war xataa qarafaysiga garan mayno xataa qarafaysigii garan mayno labadii musharax way fadhiyaan caaqil